No me saben que cuando estaba en una otra organización, que arba o me saben en lo que con yo era salir a hacer nombre. Daawadayaal waxaan ku sugnahay xarunta dhexe ee raadiyaha iyo telefishinka shabakada warbaahinta Shabeelle. Haatan waxaa ila soo xiriiray waalidiin sheegaya gabadhooda oo 12 jir ah oo xabad kaga dhacday feeraha isla markaana dhabarka jabisay in aan soo eegno oo aan warbixin ka soo sameyno. Haatan ayaan mooto bajaajka raacayaa si aan u gaarno qoyska guriga ay ku nool yihiin. Balse halkan ma gali karto mooto oo cagta ayaa maalaya. Assalaamu calaykum. Saate walaal. Ina adigana ku dhigna ma ahayn ujeedadeena soo dhigo. Gabadha halkay ku jirtaa? Waa gabar yar. Waxa ay lahayd mustaqbal. Waxa ay ku haminaysay yididiilooyin fogfog oo ifaya. Laakiin waxaa ka horyimi nasiib daro aysan iyadu sababteedu lahayn. Faadumo Mowlid Haaji iyadoo suuqa adeeg looga diray ayay xabad dhabarka ka haleeshay dhaawacii ka soo gaaray ayaa naafiyay kuna kalifay in ay sariirta fuusho qoyska ayay kaalmo u ahayd maantana iyada ayaa kaalmo u baahan oo in sariirta laga qaado laguna soo celiyo u baahan dhibka intaasi leeg wuxuu ugu dhacay kaliya kala shaki dhexmaray laba ciidan oo dowladda ka wada tirsan oo isku rasaaseeyay waxyeelada gabadhan iyo dad kale oo shacab ah soo gaartay kadibna cidna aan waxba iska weydiin suuqa khudaara hoyse u doonay laba ciidan isdayaaleyso xabad iksoor baxdaani u dhacday xabadka gasha lafdhabarka iyo joosa way ani maqaal kirwaali laba hadan wali i toosya ani dhaqdhaqa malahan. Faadumo hadda wax ma barato nolosheedu waa la curyaamiyey mustaqbalkeedana god mugdi ah ayaa lagu tuuray xilligan waxay u baahan tahay gacan gurmad u fidisa si hiigsiga ay nolosheeda ka leedahay uusan u lumin. Dowladda iyo shacabkaba inay caawinaan noo soo sameeyaan oo kii wax isto oo na caawiyo ani isbitaal dibidalii geeyaarwa soomaali isbitaal ku yaal dhabarka wax kama qabo karinay nahayn markaan dhabarka meeloo ku qabsanaa baahanahay ninka xabada dhuftana asina in oo sharci lankaas la saaro baahanahay dowlad daqiiqa hadda jirto oo daacadnimo shacabka wax u qaban karaan. Dhibaatada noocan ah ee shacabka ka soo gaarta mararka ay ciidamadu isku rasaaseeyaan magaalada dhexdeeda waa midda aad u badan. Dhibkan maanta Faadumo haysta ayaa tusaale cad u ah sida shacabku ugu dhiban yahay qalalaasaha magaalada dhexdeeda. Anigu uma lahay adeeg ii doontay iskoole ii dhiganaysay galinka dambe dhiganaysay iskoolka subaxiin ana i saacidaysay iyadoo isbitaalka taalaaleysa waay isbitaalka markaa tagnayna waxba kama qabagarnay dhahayn lafta way jaban tahay ciidankii saas iga yeelina ilaa hadda meel laguma sheego hataa isbitaalka taaba ii geen weeye iyadoo wadada ku rafaasana umad ii geysay isbitaalkii. Faadumo waalidkeed oo aan dhaqaale u hayn daryeelidda iyo baxnaaninta gabadhooda ayaa hadda waxa ay rajo ka qabaan in maalin uun ay gabadhooda ka kici doonto waxyeeladan soo gaartay. Waxa ay codsanayaan in lagu caawiyo sidii ay gabadhooda caafimaad u heli lahayd gudaha iyo dibadda meeshii ay noqotoba. Marka madaxweynaha iyo wasiir wasaaraha waxaa ku codsanaya inay gabadheeda ii caawiyaan. Waxaan qabsan karaba lahan inay garab i siiyaan. Gabadheeda meel walba iigu caafimaadays ay ii geeyaan. Ana ninkii axmed ku dhuftay ma u baahni baa iyada bas leh ii caawiyaan. Intaas aan ku codsanaya bis wax codsi kale wada ma lahan. Shan gabar ay igu weyn inay ii caawiyaan oo garab i siiyaan. Shan gabar waxba igu qaban karaan. Waxaa ii qabtaano. Hadda iigu wax ii qaban karin hataa soomaalideen kaleenta oo ii caawin karana ii caawiyaano. Sida aad maqlayseen waalidka gabadhan, dhibanaha waxa kaliya ee hadda dowladda ka dalbanayaan waa in gabadhooda loo siiyo daryeel caafimaad oo u qalma. Jaamac Maxamed Saalax, Shabeelle TV, Muqdisho.